degantahay gobollada sool iyo sanaad iyo cayn ama buhoodle, dadka qaarba se u yaqaaniin. Asal ahaan ama dhalasho ahaan waxay kasoo jeedaa beelaha hawiyeed, gaar ahaan gobollada dhexe, beesha Habargidir. Deegaanka markaan degannahay waxaan ku degannahay magaca Hawiye. Muddo ilaa 400 oo sano ayaana mataqaana aan lagu qiyaasaa, ama 300 ilaa 400 oo sano inta ka dhexaysa inaan deegaankaas degganayn. Waxaana mataqaana hadda la dhaqannahay, la deegaannahay dadka deggan gobolladaas. waayahay inta aan u gudagelin su'aalaha, waxaan rabaa inaan ogaado waxaa lagu sheegaa sool iyo sanaag waxa kulankii maratay 13 14 isin 14 marka 14 miyaad ku jirtaa mise gooni baad ka taaday gobolka? May 14 isim gobolka sool ku shiray ama degmada Lascaanood ku shiray bayaankana kasoo saaray baan ka mid ahaa. Qadiyadda gobolka gobollada hadda ka jirta sool iyo sanaag iyo ka jirta hadda ma aha qadiyad qabiil, ma aha, waa qadiyad siyaasadeed, waa qadiyad ku dhisan in ay dadku kala mabaadi duwan yihiin, gaar ahaan Somaliland iyo dadka shacabka ah ee deegaankaasi ay ku kala duwan yihiin mabda'a ah Soomaaliya ma lala midoobayaa mise lala midoobi maayo, iyo mabda'a ah qofku ama deegaan kasti iyo beel kasti aayaheeda ma ka tashan kartaa. Marka annagu maadaama aan la degannahay beesha aad carabowday ee dhubaante, la dhalyannahay dhulkana aan la wadaagno, inaan iyaga ayaan la mabda'annahay. Marka waxaan hadda aan isku raacsannahay waxa weeye mabaadiidaas guud oo hadda lagu kala degsan yahay umaan iyaga mabda ahaan aanu isku raacsannahay. Marka qadiyaddu ma aha qadiyad qabiil, waa qadiyad siyaasadeed. Mabaadi marka aad leedahay maxaa kamid mabaadi ku socda? Ama waa macnaha markaan mabaadii leeyahay waxaan uga jeedaa waxa weeyaan sidaad og tahay, haddaan wax yar taariikhda ku laabto, dhowaanahan kacdoonka iyo dhibaatada ka dhacday waxay ka yimaadeen inay shacabku ay kaceen, kabacdina ay dhaqankoodii u yeedheen. Markay dhaqanka noo yeedheenna annagu aan shacabku waxay rabeen aan ka turjunnay, kaasoo ahaa in dadka deegaankaas degani ay iyagu loo madax banneeyo inay aayahooda iyagu ka tashadaan. Haddii ay ay la heshiinayaan beelo kale ama gobollo kale, in iyagu marka kuwaad ikhtiyaar lahaadaan. Midda labaadna waxa weeye arrinta aan bayaaminay oo ah annagu laga bilaabo taariikhdaas oo 6 Februari ahayd, waxaanu ka mid nahay Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaan ka mid nahay. Walaalahayaga kale oo dhinaca Soomaalilandna waxay aaminsan yihiin inay yihiin jamhuuriyad la yiraahdo Jamhuuriyadda Soomaaliland. Marka mabaadiidu taasay noqonaysaa aan ka wado mabaadiida ka weyn marka qabiilka, maadaama reer bin axmed oo isaaqa iyo difaqashin iyo hawiye ay irisa maala isku yihin, marka mabaadiida baad ka door bideen taasi kala odhan kadaa mabaadiida waxa ahaa waxa dadku aaminsan yihiin iyo waxay dadku rabaan iyo rabitaanka ayaa ka muhiimsan. Mana waxa la isku haystana ma ahayn reero, reeraha wada degan isaaq iyo dhulbahante iyo fiqishini dhammaantood waa dad ehel iyo qaraabo iyo deris intaba ah, oo hadda wax weyn ay kala duwan yihiin ma jirto. Laakiin wax kala duwanaanshaha waxa keenay waxa weeyaan waa arrimaha siyaasadda ama arrimaha masiiriga ah ee deegaan kasta uu leeyahay, weeye waxa hadda lagu kala duwan yahay. Laakiin inta badan soomaalida marka laga hadlayo mabaadiida iyo qabiilku isdhexgala, oo qabiilku waxa la yidhaa qabiilka ayaa xambaarsan mabaadiida, marka idinku sababtooda uga leexataan maxay tahay arrinkaas wadadaas? Wallaahi way dhacdaa, oo inta badan waa run siyaasadaha soomaalidu qabiilkii wax ku dhisaan. Laakiin annaga deegaanka ayaa iyadana nagu kalifaya inaanu la mabda noqonno oo aananu reer ahaan u raacinin. Waxaan dhaqan iyo dhaliyo xoog lala sii wadaagnaana waxa weye dadka aan la degannahay, reeraha la degannahay baanu dhaqan iyo dhaliyo lasii wadaagnaa. Arrinka kale oo nagu sii kalifaya waxa weeyaan markaan anagu xitaa aan dhexdhexaad matelo oo labada reer aan dhexdhexaad isaga dhigno, mabaadiida reerkani aaminsan yihiin ayaa nagala saxsan dhinaca systemka ama maamulka Soomaaliland waxa uu aaminsan yahay, oo ah inay dadku aayahooda ka tashadaan, maadaama Soomaalida burbur baa ku dhacday, burbur dowladeed baa ku dhacay, burbur siyaasadeed baa ku dhacay. Xalka keliya ay heleen markii u dambeysay waxay ahayd inay reero iyo deegaamo u kala baxaan. Marka in reer walba ama deegaan kasta dadka degani ama isku reer ha ahaadeen ama ha kala duwanaadeen, laakiin inay isku dan noqdaan qasab bay noqonaysaa. Marka dantayadu
hadda waxay ku jirtaa waxa weeye waa deegaanka aan deganahay bay ku jirtaa, iyo xeeladkii ay rabaan ba ku haysteene joogay. Markii dhib badani dhacay, dad ayaa qabiil ahaan ugu soo gurmaday ama deris ahaan ugu soo gurmaday, ehel ahaan isu xigaan, oo ah dadka ku nool gobollada Nugaal iyo Bari oo kale iyo meelo kale. Taasina lama odhan karo, yacni waa dhaqan Soomaaliga ah, laba arrimoodba qofka dhibaatooda waa loo caadifadooda, oo had iyo jeer qofka dhibka badan iyo culayska badan saaran yahay waa lala saftaa, oo taasi waa mabda. Midda kalena dabcan dhalashaa ka dhaxaysa, oo dadka ugu soo gurmay dhalasha ka dhaxaysa. Laakiin inta aan anigu joogay iyo inta aan ka warqababa, ma jiro wax official ah oo maamulka ama dowlad goboleedka Puntland ay kaga qayb gashay dagaalkaas. Dad qabaa'il ah oo mataqaana iyagu dee laga yaaba inay hubkooda iyagu leeyihiin, baabuurtooda iyagu leeyihiin, unbaa laga yaaba inay yimaadeen oo usoo gurmadeen. Marka ma odhan karo Puntland baa kasoo qayb gashay, laakiin dad soo hiiliyey ama dhibaatada meesha ka jirta markay arkeen dhalasha ahaan ugu soo hiiliyey way jirtaa. Arrinta meesha ku jirtaana waxay tahay haddii dagaalku joogsado, dadkaasi guryahooda iyo dhulkoodii bay ku noqonayaan. Yacni mabda' kale oo hadday u dagaalamayaan ama ahayn dadka dhibka loo geystay aan ahayn ma jiro. Haddii dhibku istaago oo xabaddu istaagto, guryahoodii iyo meel ay ka yimaadeen bay ku noqonayaan. Wariyaxadu waa mahadsan tahay tirada rasmiga ah ma hayo, oo dadku hadda badanaa waxay ku xidhan yihiin social media-da, laakiin waxaan qiyaasayaa labada dhinacba dadka walaalaha ee meesha isku dilaya dhibaato badan baa soo gaadhay. Dhimashada dhinac walba 30 ilaa 40 ayaa la qiyaasayaa dhaawacu inuu yahay. Marka macnaheedu waxa weeye dhimashada marka la isku daro ilaa 80 qof oo kale inay ku dhimatay, dhaawacyaduna inay 100 gaarayaan. Marka waa dhib runtii. Laba qodob baan rabaa inaan wax yar aan ku darsado halkaas. Dadka meesha isku dilaya horta waa dad ehel ah, waa dad walaala ah. Laakiin waxaan isleeyahay waxa lagu badbaadin karaa dhiiggaas waxa weeye maamulka Soomaaliland inuu ogolaado in uu ciidamadiisa kala baxo meesha si dhiigga dadka loo badbaadiyo. Waxa la isku haysto waa laga wada hadli karaa, waa laga xaajoon karaa, waxba la iska odhan karaa. Mithaal waxaan u soo qaadan karaa 15 sanadood ka hor Soomaaliland lascaanood ma jooginin. Macnaheedu markaa Soomaaliland haddii ka baxdo, macnaheedu ma aha inaad dunidu soo rogmanayso ama adduunku baaba'ayo, ma aha. Inaan la wada hadlaynin ama aan wax lagu heshiinayn ma aha. Marka waxa dadka dhiiggooda lagu badbaadin karaa waxa weeye in ciidankan xoogga badan ee dhisan ee maamul ahaan iyo dowlad ahaan u dhisan ee 30 sano dhismayey iyo dad shacab ah hadday meel isku deelaan khasaare. Dadkana waa dad mintidaya oo magaaladooda dhex jooga. Ciidankana waa ciidan mataqaanaa dhisan oo muddo intaa la dhisnaa. Marka waa arrinkaas waa qodob. Qodobka waxaan u noqonayaa raalliga ah oo wariye xarbi arrinta irirka aad ka hadashay. Anigu horta mabda'iyan waxaan aaminsanahay Soomaalidu asliyan inay isku meel ka wada timid, magacyo laakiin ay ku kala baxday iyo qabaa'ilna ay leedahay. Taariikh ahaan magaca irir inta aan hayo, yacni odayaashu waxay noo sheegaan ilaa 60-maadkii inay soo bilaabantay, ma diidayo jiritaankiisa. Laakiin sida aan markii horeba xusay arrintan taalaa meesha waxa weeye dad degan gobollo degan oo raba iyagu masiirkooda siyaasadeed inay ka tashadaan. Si fiican qaybta Cabdulfatax baa runtii u deyninaa oo su-aalo badan kaa weydiin doonaa, laakiin waxaan rabaa xaaladda lascaanood runtii in aad wax yar nooga taabatid. Marka dadkii barakacay, imika haddaan soo barakacayaashii maxay gargaar way heleen? Horta waa mahadsan tahay qodobkaas inaan markii hore xusaabay ahayd. Anigu safarkayga 2 maalmood ka hor halkan kaga baxay, waxaa ila socday tiim uu hogaaminayo, wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha hay-adda maaraynta masiibooyinka ee dowladda federaalka ah. Runtii hay-addaas oo aada uga qayb qaadatay dhinaca gargaarka daawooyinka, soo daldalidda dhaawaca, haddeerna gaarsiisay raashin aada u badan degmooyinka mataqaanaa gobolka Sool intiisa badan, meelaha dadku ay ku qaxeen. Meeshaas intii dagaaladu ka socdeen oo haddeer muddo 2 bilood ku dhow ah, dad aada u badan baa ka barakacay, dhibaatooyin aada u badan baa mataqaanaa ka dhacay. Runtii arrimahan inta badan xoogga saaraynan waxay dadkaasi looga diyaari lahaa oo wax loogu qaban lahaa. Marka dagaalka dorrad ka dhacay, dhaawacaadu tiro badan ayaa cisbitaalada yaalay oo aan kusoo aragnay.
qaar garow waa loo soo qaaday, qaarna maanta ayaan sidnay oo diyaarad soo qaadnay. Arrinta waxaan mahadda alle ka bacdi aanu